maanta hadduu inaan halka ay joogi lahaa horta halkan islamaan naa soo gaarnay laakiin walaashay haddii ay caqabad ku tahay danihii reerka oo mar kastaba ay xisbigii soo horkacayso xaqii xisbiga lagu lahaana aanay ka keenayn dawey in la wada hadlo way keensanaysa marka yurub iyo cidda la mid ah xilalka hayse kulmiye noo matalaysaba waanu la xisaabtamaynaa laakiin sikri xildhibaanku wuxuu sheegay markuu musharax ahaa in si toosa madaxweynuhu isaga guddoomiye ka xisbiga si toosa uu madaxweynuhu ugu cadeeyey inaan waxa u hayn maadaama beeshiisu aanay cod badan lagu tuhmayn si haatay dib uu soo baxay cod la yimi laakiin maxay tahay sababtu dib haddana ugu soo noqoso meesha horta waa su-aal saxa anugu horta ma aaminsani anugu qofka intii aad ka taqaanaa la sheegaa muuse biix cabdi horta waa nin dhaqiiqaana dadkana kala yaqaana saalada geeliisa iyo taayadu inuu isku jirtaa inan iyo abtigu weliba abtigu u yahay isagaa iga sii dhow annaga allah abtigu noo wada yahay laakiin maxamed xasan marka la eego dee inanu imaado yihiin baa dhashay muuse nin aan odhan karo reerkaasuu odhan karaa waxba ma tiidin oo ma qaadi kartaan horta maaha hase yeeshee waxaa jira waxyaabo dadka lagu kiciyo oo dadka codka lagaga helo madaxweynuhu inuu diiday oo uuna fursad siina way caddahay sababtay doontaba ha noqotay laakiin waxaan aaminsanahay haddii uu madaxweynuhu waayo cid barashar saarta oo dadka xisbiga u matalaya deegaanku aanay ahayn dad wuxuuda dhacsan karaa oo aanay madaxweynaha ka odhan karan warda waan kula soo shaqeyna meeshan inuu wada leen xisbigana ma lihidi hogaanka iyagun baa tahaye xaqaan ku leenahayna sii ina tacab baa xisbiga nagaga jiray oo hadday sidaa noqoto dee reero badanna way ku jiraan xisbiga la qori tuuro markaasay soo bixi lahayd oo la odhan lahaa muuse yidhi waxba cod ma haysaana iska taga ayaa iman lahayd laakiin horta qofka wixii ku qabso waxaa tala madaxweyne beeshi baanu nahay dadkii kula jooga baanu nahay meel kale kamay tirtamayn xisbiyada kalena godo baanu kaga jirnayba soo maad garan marka waxa weeyaan anugu waxaan eeda saarayaa cawlow dadka xisbiga noo matalaya ilaa iminka iyadoo taa hore dhacdo dadkii xisbiga laga soo saaray meesha oo la yidhi ma sharaxaadiinni ma qaadi kartaan ayaa ilaa iminka waxaa taagan oo meesha taalla in ay dadkii matalayay ku qanaafsanayay magaca xisbiga kulmiye inay deegaanadii reerka oo abaaraysan marayaan reerkii kumay soo noqonin may odhanin dee maxaa la yidhahda xisbigii xataa lamu soo xidhiidin reerka may odhanin wixii dhacay qalad bay ahayd ilaa iminka lama odhanin sidii yacni biyo meel laga darsanayo kale ayay soo horyaaceen oo markaas iminka deegaanadii waxay doonaan ka akhriyayaan kulmiye in cudna weydiisto xaq buu noogu leeyay madaxweynuhuna hadduu sharaxay xaq buu noogu leeyay dastuurka nagu siino mar labaad soo sharaxo laakiin waxaa jira qiyam baa jira dadka dadka waxbaa dhex ka dhexeeya waxa dadka ka dhexeeya marka meel lagu tiiriyo ayay wax kalena hagaagaan iminka tusaalan ku siinaya beeshaan inu ka soo jeedo marka xisbiga kulmiye loo eego hogaanka wax allaala waxaan ku leenahay ma jirto golaha dhexe i don't know wax ku jira laakiin marka laga hadlayo de xisbiga hogaan buu leeyay hogaanka sare xoogayihii guud guddidii fulinta xubnaha kala duwan ee maxaa la yidhahdaa garabada ee kala duwan wax laala waxaan ku leenahay ma jirto haddana dadkii waxa madaxa laga geliyay xisbigii kulmiye war waaba saxe xisbiga aynu ahaane xisbiga maxaynu ku ahaanna waa waxyaabaaanu isku maandhaafsannahay ee dadka maanta xisbiga matalaya iyo anigu aanu ku kala aragtida duwannahay markaana waxaan ku leeyahay meeshaad ka soo jeeday sikriyow wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha yurub abiboo ka soo jeeda inta badan waxay ku celcelisaa in beeshaas ay tahay xisbiga kulmiye runtiina ay ku baraareen amba deegaanadii ka soo jeegday ay gaadhsiiyeen waxqabadyo ka xukuumad ahaan taas aad u aragta aduu waxa weeyaan horta cawilo waa su-aal muhiima horta waa inan halkan waxba badan iska horumarno maanta waxaa fiicnaan lahayd iyadoo nin yahay halkaas inan nin ii joogo anaga iyada waa walaashay weeyaan taan iskugu dhownahay weeyaan maanta hadduu inan halka ay joogi lahaa horta halkan islamaan naa soo gaarnay oo isla xisaabtan toosaan wada geli lahay waxyaabahan weli miidiyahana kama hadlaano mana badsado waxyaabahan u diidana waxaa ka mid ah kow bay ka mid tahay ciddaan xeeriyo aan xurmeeyo kow bay ka tahay laakiin walaashay haddii ay caqabad ku tahay danihii reerka oo mar kastaba ay xisbigii soo horkacayso xaqii xisbiga lagu lahaana aanay ka keenayn dawey in la wada hadlo way keensanaysa marka yurub iyo cidda la mid ahe xilalka hayse kulmiye noo matalaysaba waanu la xisaabtamaynaa ama ha laisdiiwaan geliyo ama yaan laisdiiwaan gelina dhallinyaradana waanu wada shirnay waanana wada hadalnay fadhina waa la iskugu imanayaa marka madaxweynuhu ama cid kale usoo dirsan oo codka usoo doonta yaa oo annaga xataa waxyaabaha ku anducoodaan waxaa ka mid a annaga xubnaha noogu jira meesho oo yidhaahdaan oo had iyo jeer ay ku celceliyaan aniga madaxweynaha kartidayda igu soo kaxaystay odayaalna imay geenin cid kalena imay geenin madaxweynaha marka madaxweynuhu annaga isagaana doortay
ان اسغان انغو او شقينا قران كانو شقينا ريرو ما شقينا او وخيابي كان دودين وخ ايان درا ايغو انغو وبن كيهلو مدخوينو تلاودا وخ كو مغعاو شرف بهيد او dad aan isaga oday dabada ka wadin oo isaga u shaqeeya isagay dan u tahay qarankana waa u dan laakiin waxa aan daraa dadkii shalay sidaa lahaa inay maanta intay soo xarka xidhaan inay beeshi dhex yimaadaan oo ilaadaan kulmiyeenu nahay madaxweynihii baa sharaxan aynkan war waa sax kulmiye wala noqon kara waana xisb qaran waa la wada leeyahay laakiin kaalinta aanu xisb ku lahayn ma kaga jirnaa awoodi madaxweynaha maxaad u haysaa ee u geynaysaa maxaad haduu madaxweynuhu maanta sharaxan yahay oo musharax ba noqdo maxaad u geynaysaa reerka uga qaadaysaa waa shalay baad reerka u sheegtood ku tiri weli neeriyo madaxweynuhu wixii nagu yidhi aan waxba minihin oo dad cod la meeteen ma teedin maanta madaxweynuhu baa idin baahan sida shalayda lahaa war waxa dadka looga jawaabo laga jaali saaray u baantay madaxweynaha iyo xukuumada iyo xisbiga kulmiina waxaan leeyahay xubnahaas waxay sheegteen inaad marka hore aanay odayaal idin keenin boqolaal dad oo idin shaqeynayo oo xisbiga ah oo jiraana way jiraan oo dadkaas xaqirayaan oo ku taagan yihiin marka waxaan leeyahay madaxweynaha waqtigay inay kaa luminin sheeko male awaalana inay kaaga sheekeynin dadkan waxaa lagu yidhi madaxweynuhu wixii idin ku yidhi waxa laala waxaad tihiin ma jirto dadkii xaqiiqada runta u sheegi lahaana xisbigii haddaad maanta ag martood istaraa xisbigii tag way madoobaanayaan xoraanayaan muxuu meesha ka qabanayaa oo inaad wax ku haysatay moodayaan marka cawlow deegaankayga horta waa sida aad sheegtay kamay sharaxnayn xisbiga kulmiye xubnaha matalaana waxay sheeganayeen shantaas nadood madaxweyne muuse xilka hayay inay ku yimaadeen kartidooda oo madaxweyne muuse kartidooda ay ugu shaqeeyaan oo odayaal la aanay u keenin maantana odayadii bay doonayaan iyo dhallinyaradii inay wax aan jirin uga sheekeeyaan maxamed xasan siciid bay noqotay maxamed xasan siciid tolkii buu kusoo dhex dhacay oo laysoo riyoyuri ilaa maalinkaa maantaana meel uu joogo lama garanayo dadkuna tala iyo mid bay ayaa wax laysugu yahay in la wada tashado kaa habaan ku dhex arkaya ani markii ugu dambeysay oo uu maalin xaflad joogay marka maxamed xasan wallaahi wax badan halka ka odhan maayo leanna waxaa ku filanba ninka intuu tolkii dhex yimid yidhi waa laysoo eriyey ee tolkii yar iyo weynba loo kacay ee codkii la siiyey maalintuu dhaqaaqayay intuu qof kusoo noqdayaan odhan waniyo maxaa balyaro taliyo maxaa yeelaa siyaasaddeenna xaggeyn u rarnaa aan odhanin in maanta in la baafiyaanada inteeday ku gaadho waa la sugayay marka haddii awal furnayd oo dhallinyarada beeshan ay ka faa'iidaysan jireen oo odhan jireen waa madaxaa furan oo cid walba iska iman jirtay adeer waanu tashannay oo shir baanu galay ama kulmiyaanu taageerno ama xisbiyada kale qarankaanu taageernay danta reerku wixay ku jirto iyo ciddii wuxuu ogolan bay wax la qaybsanayaan. waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa